nabadgelyo saaxiib bayalaalkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. anigu waxaan ahay Ibrahim Jamuni. maalinku waa sirta taariikhda milaadiga, waxay ku beegan tahay 12-ka bisha 2aad ee Februari sanadka 2022. waxaa ku soo dhawaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey naga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. waxaa ugu dooroon gudoomiye Jacfar oo xildhibaan loo doortay, madaxweyne guud laaway oo weli kulamo ka wada magaalada Beledweyne, ciidamada kumaandooska danab oo howlgallo qorshaysan fuliyey, iyo Al-Shabaab oo goob fagaaraha ku toogtay askari ka tirsan ciidamada dowladda. baraadkaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeennaasi aatee daawadu haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashadaada halkan. fadlan subscribe gara bartana YouTube, laagare fiidiyogana oo la wadaag saaxiibadaada bejkinana Facebook, laag iyo follow ku rax dhiirgelinaya inoo tahay aad aad u mahadsan tahay. ugu horreyn warkan aynu ku bilownayo ciidamada kumaandooska danab oo howlgallo qorshaysan fuliyey. ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee danab, gaar ahaan ururka 4aad guutada 16aad, ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaanada kala ah Warmaxaan iyo Furuley oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. howlgalkan ayaa ujeedkiisu ahaa la dagaalanka Al-Shabaab oo mararka qaar lagu arko deegaanada howlgalka laga sameeyey. saraakiisha ka tirsan ciidamada danab ayaa sheegay in howlgalkan ay kula wareegeen deegaanada howlgalka ay ka fuliyeen, isla markaana ay xaqiijiyeen amniga deegaanadaasi. degmooyin iyo deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee ciidamada kumaandooska danab ay howlgallada qorshaysan ka fuliyaan. dhinaca kale, madaxweyne guud laaway oo weli kulamo ka wada magaalada Beledweyne, madaxweynaha dowlad goboleedkii Hirshabeelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen guud laaway ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Beledweyne. madaxweynaha iyo dhalinyarada ayaa iskaga warbixiyey xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyagoo madaxweynaha la wadaagay dhibaatooyinka dhalinyarada xilligan haysta. madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey dhalinyarada reer Beledweyne booqashada ay ugu yimaadeen, waxa uuna u caddeeyey in door muuqda ay ku yeelan doonaan dowladda Hirshabeelle, hay-adaha amnigana ay kala shaqayn doonaan ammaanka magaalada. madaxweyne Cali Guud laaway ayaa weli wada kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee magaalada Beledweyne. dhanka kale, Al-Shabaab oo goob fagaaraha ku toogtay askari ka tirsan ciidamada dowladda, xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala deegaanka Gamboole oo ka mid ah deegaanada hoosega magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedkii Hirshabeelle ku toogtay nin la sheegay inuu ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. askarigan la toogtay oo lagu magacaabi jiray Abuukar Isxaaq Ciise oo 24 jir ah ayaa Al-Shabaab kal hore ay gacanta ku dhigeen, waxaana goobta toogashada ay ka dhacaysay ku sugnaa qaar ka mid ah dadka deegaanka Gamboole oo ay ku amreen Al-Shabaab inay daawadaan sida ay u dhacaysay toogashada. Al-Shabaab ma shaacin halka iyo goobta ay kasoo qabteen askarigan iyo xilliga ay qabteen, balse keliya waxa ay sheegeen inuu ka mid ahaa askarta ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. dhowr jeer oo hore ayaa Al-Shabaab goob fagaaro ku yaala deegaanada ay maamulaan waxa ay ku toogteen rag iyo dumar ay ku eedeeyeen inay sirdoon u ahaayeen dowladda Soomaaliya iyo dowladaha taageersan ee iyaga ka soo horjeeda. dhinaca kale, gudoomiye Jacfar oo xildhibaan loo doortay, maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka Februari sanadka 2022. guddiga doorashooyinka Galmudug waxa uu qabtay doorashada. kursiga sumadiisu uu yahay hob 25 oo musharaxa isku soo diiwaan geliyeen Maxamed Abuukar Cali Jacfar iyo Xasan Cali Cismaan. waxaa ka tanaasulay tartanka Xasan Cali Cismaan, waxaana ergada hab gacantaaga ugu codeeyeen murashax Maxamed Abuukar Cali Jacfar, waxaana ogol ugu codeeyey 100 ergo, halka maya uu ku codeeyey 1 ergo. wax ka aamusayna ma jiraan. sidaa daraaddeed waxaa ku guuleystay kursiga sumadiisu uu yahay hob 25 Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo helay 100 cod. Jacfar ayaa hadda ah gudoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaana loo dhaweeyaa ragga aadka ugu dhow madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa. geesa kale, 2 qof oo lagu dilay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. waxaa waqooyiga magaalada Minneapolis lagu toogtay 2 qof oo isla markiina u dhintay dhaawac kasoo gaaray rasaasa la beegsaday ee ku dhacday. afhayeenka booliska magaalada Minneapolis Gerard Burton ayaa sheegay in toogashadan ay 2 qofi ku dhinteen ay ka dhacday meesha ay iska jiraan wadooyinka 12th Street iyo weliba Sheridan Avenue North. booliska ayaa helay 2 qof oo baabuur lagu dhex toogtay. shaqaalaha gurmadka degdega iyo booliskii goobta gaaray ayaa kaalmo degdeg ah u fidiyey 2 qof ee la toogtay, balse isla markiiba waxaa meesha ku dhintay 2 qof. weli lama shaacin 2 qof ee la dilay, magacyadooda, dadooda, iyo weliba jinsiyadooda. guntii iyo gabagabadii wararkii ugu dambeeyey xaaladda Ukraine iyo Russia, Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa ku booriyey muwaadiniintooda inay degdeg kaga baxaan dalka Ukraine
si ay uga fogaadaan duulaanka Raashiya oo ay ku jiraan. Weerar dhinaca cirka ah oo ay Washington sheegtay Jimcihii inay dhici karaan waqtiyo kasta. Maraykanka iyo Yurub ayaa sare u qaaday digniintooda ku aadan weerar soo fool leh, halka Moscow ay ku eedeysay wadamada reer galbeedka inay faafinayaan been ay ku qarinayaan falalkooda gardarada ah. Raashiya ayaa in ka badan 100,000 oo askari ku ururisay xuduudda Ukraine, balse waxa uu Raashiya inkiray in uu qorsheynayo inuu duulaan ku qaado Ukraine. Taraagaysha Maraykanka ayaa iyagana oo cadaadis saaraya dhanka diblomaasiyadda, waxa ay sheegeen in Raashiya uu soo duuli karo kahor inta aanan la soo gabagabeyn cayaaraha Olombikada qaboobaha ee 20-ka bisha Februari, lagana yaabo inuu isku dayo inuu qabsado caasimadda Kiev iyo magaalooyin kale. La taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jake Sullivan ayaa sheegay in muwaadiniinta Maraykanka aysan filan karin daad guraynta militariga haddii ay ku sii sugnaadaan Ukraine. 48-ka saac gudaheed, Australia iyo New Zealand ayaa noqday dalalkii ugu dambeeyay ee ku booriya muwaadiniintooda inay sida ugu dhaqsiyaha badani uga soo baxaan Ukraine, iyaga oo ku biiray Britain, Japan, Latvia, Norway, Netherland. Israel ayaa sheegay in daad guraynayso ehelada shaqaalaha safaradooda. Saaxiibada qiimaha badan guud ahaan waa inaga intaa. Warkii waad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka maanta waxaa aqrinaya anigoo Jamuuni. Tani warkaasi sidii nolol kulantay. Nabadgelyo.